gudoomiyaha waxbarashada gobolka Sanaag ayaa waxa uu booqday deegaano ay ka mid yihiin degmada Ceergaabo halkaasi oo aysan lahayn goobo waxbarasho. Warbixin arintaas ku saabsan waxaa magaalada Ceergaabo ka soo diray wariyahayaga Cabdullaahi Xuseen Darweesh. Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee sayniska gobolka Sanaag Axmed Shira Bandhaye oo ay u heliyeen madaxa kormeerada wasaaraddan ee gobolka Sanaag Axmed Ciise Cabdi iyo xubno kale ayaa waxay maanta kormeer ku tageen deegaanada Qardaxle iyo Ceelqunbucul oo ka tirsan bariga degmada Ceergaabo, kuwaas oo wax dugsiyo waxbarasho ay aanay ka jirin, isla markaana ubadkoodu ay quraanka ku bartaan meelo waabo ama hoosooyin iyo derbiya. Waxaana gudoomiyaha waxbarashada Sanaag iyo waftigiisa kolka ay gaadheen deegaanka Qardaxle waayeelka bulshada halkaa ku dhaqan ay u soo gudbiyeen codsiga in wasaaraddu wax kala qabato baahida dugsi waxbarasho ee deegaankooda ka jirta. Wasaaradda sharafta leh waxaanu ka codsanaynaa inay wax nala qabataa. Iskuul baanu u baahannahay, arday quraankii waa noo dhigaa, macallimiintii waa haysanaa. Waxaanu leenahay waa idinka sugaynaa iskuul inay noo dhistaan oo wax nala qabataan oo ugu horreynba waagta iyo noo keentaan subaradda. Gudoomiyaha waxbarashada Sanaag oo bulshada Qardaxle la hadlaya ayaa isaguna wuxuu halkaasi ka yidhi: aad iyo aad baanu idinka mahadcelinaynaa soo dhoweynta aanu nagu soo dhoweyseen Qardaxle. Socdaalkan aanu saaka idinku nimi ee kormeerka ah deegaankii Qardaxle oo muhiimadeeduna ay ahayd inaanu idinla aragno deegaanka iyo halka ubadkiina wax ugu dhigtaan, idinku itaalkiina intii itaalkiina ahayd aydin waajibkiinii gudateen. Tirada ardadana waanu aragnaa, waa wada arday quraan weeyaan. Derbiga ay ku dhiganayaan oo laba qaybooda, kii hablaha iyo kii inamada, waanu aragnaa. Waxa aynu filaaba waa wax khayr leh. intaasi kadibna oo gudoomiyaha waxbarashada Sanaag iyo waftigiisu ay gaadheen deegaanka Ceelqunbucul ayaa waxgaradkii bulshada deegaankaasi halkaasi ka hadlay, waxaa iyagana hadalladoodii ka mid ahaa: imaatinka aan noo timaadeen waa idinku soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad baanu ugu baahi qabnaa waxbarasho. Waad arkaysaano meesha ay ku jiraan iyo haddii Alla ku roon yahay halkay joogaan iyo tiradooda, inaad naga wargeysaan oo Jamhuuriyadda Soomaaliland yacni qaybta aanu ku yeelanay Alla naga siiyo. Yacni baanu u baahi qabnaa weliba wax wasaaradda waxbarashada iyo haddii Alla hay-adaha in iskuulkaana loo aqoonsado oo yacni aanu yacni ku helo wixii agab ah, baanu aad ugu baahi qabnaa. Waxaan leenahay wasaaradda waxbarashadu waa dee kaabaha ugu horreeya ee qofku ka kobco ama ka jabo. Tii laga kobci lahaa baanu idinla rabnaa inaad naga kobcisaan, oo caruurta yaryar ee aad aragtaan wixii aad ku caawin kartaan, wixii aad nooga awoodaan, insha allahu waa idinka fadhinaa. ugu dambeyntiina gudoomiyaha waxbarashada gobolka Sanaag Axmed Shire Maxamed Bandhaye ayaa isagana hadalladii uu halkaasi ka yidhi waxaa ka mid ahaa: waxaan idinka mahadcelinaynaa socdaalka iyaga sidaa noogu soo dhoweyseen Ceelqunbucul. Socdaalka iyagu wuxuu ahaa codsiyo badan oo idinka yimi xaggiina inaanu idinla aragno, oo ah inaad baahi weyn u qabtaan ubadkiina meelay wax ku bartaan oo dugsi u noqota oo ay kala mid noqdaan ubadada kale ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waanuna idinla aragnaa ardadu halka ay fadhido oo ah dewaabta iyo boorka wixii awooda wasaaradda waxbarashada iyo sayniska bolosi ahaan uga qoran waxa weeye. Waanu idinkala hawlgelinaa insha allahu tacaala. Waa Cabdullaahi Xuseen Darwish, Somali Cable TV, magaalada Ceergaabo.